meel ku soo dhawoo dhanaan meeliya magacaaga saddexan magacaayo saddexan shiil cali faarax shiil aad baad mahadsan tahay chaniska aad siisay dhanaan meeliya waxaan codsan lahaa inaad si kooban nooha u sharaxdo dhanaan meeliya bal horumarka iyo wanaagga iyo amniga iyo nidaamka jawiga guud ee ka jira jubbaland state anagu jubbaland state waxa weeye horta nabad baa ka jirta aad iyo aad horumar qaba adduunku hal mar waxa laga wada taagay tartib tartiib ku u socotaa nabadda iyo waxqabadku iyo wanaaggu iyo isfahanku tartib tartiib buu socdaa haatanna waxa weeye magaalada kismaayo baan joognaa nabad baa ka jirta wax dagaala iyo wax rabshada iyo wax daal kuuro yahay dhibaata iyo wax khalqala mina kaba jiraan waxaan u baaqahayaa dadka reer jubbaland meel kasto ay joogaan nabaddan iyo wanaaggan inay taageeraan waxaan ognahay inaad tahay adugu raggii halkan ay dagaalkii koowaad ee qoladii shabaab kasa ay kula dagaalameen maamulka raggii odayaasha inaad dadkii ka baxay ahayd dagaalka ilaa halkan ilaa soolaabadkii aad ku jirtay culayska faraha badan ee lasoo maray dagaalada lasoo maray markaad qiimeyso iyo hadda maanta meesha la joogo maxaad ku qiimeyn kartaa jubbaland inay maxay qabatay maxaa u qabsan anagu mar waxaa jiday aan duur joogay halkankan wax badan maan soo wanay ilaa shan sanaan halkankaa soo wanay intaa usoo dagaalamanay oo soo dhaawacnay saaxiibaday oo dhan baa dhintay dad badan baa nooga jijabay halkankan hadda waxaan cunnaa meeshii iyo meel ka sii fiican aan gaarsiino hadda wixii hadda jiray iyo maanta haddaana laba qaybood aan isku lahayn weeye hadda nabad baa ka jirta horumar baa ka jirta waxa weeye daa dadkii daalku ilaa afodow ilaa iyo daalakuudo ilaa doolow ilaa gado ilaa iyo kismaayo nabad baa caan baa ka jirta wax yar oo jira oo shabaabkaana maanta jecel lahay ciidamada midooda afrika iyo ciidamada jubbaland inay ka sufeyn doonaan mar dhow dadka jubbaland dhaliila ama ka soo horjeeda waxyaaba badan bay ka hadlaan waxaa ka mid a magaalada kismaayo amnigeeda waxbaa laga sheegaa maxay ahayday dad baa la xirxidhaa waxyaaba isjiijiid baa la sheegsheegaa barnaamijkaas ma laga gudbaa la dhihi karaa xilligan xaliga xilliga hadda waxaa la yidhaahdaa qabiil iyo waxaa la yidhaahdaa amni darro iyo waxaa la yidhaahdaa dad la xirxiro iyo waxaas midna kaba jiraan hadda magaalada kismaayo aniga gaarigayga saddex saac afar saac shan saac habeenima ku socdaa magaalada dadka hadda beel ahaan la sheegayo soomaalida dhahasana waa caraday waa jira anu meeshaasaan ka soo jeeda gaarigaygan shan saac lix saac habeennimaan magaalada meeshaan doora la maraa wax xirxira iyo waxa daala kuu roo yahay dhiba oo ka jira magaalada ma jiro wixii dhibka wada waxaan leeyahay reer jubbaland dadka dhibka wada ha ka daaye midnimaha usoo jeesadeen dadku midnimo ayuu wax ku qaban karaa midnimaa wax lagu gaari karaa waxa weeye hadda soomaaliya federaal wax layahay qaadata maamul goboleedyaha ka jira maamulka juba ee ka jira daala kuuroya ilaa iyo doow ilaa iyo raas kambooni inta u dhaxaysa ka jira dadku dadka u nasab sheeganaya ha taageereen oo nabadda ha taageereen wanaagga ha taageereen dhowaanna waxaa la furi doonaa shirkii nabadaynta waxaa la furi doonaa baarlamaankii qofkii wax rabaa xil rabaa idaacadaha ayuu ka istaagin oo meelaha ka hadlin ha yimaado ha ku soo dhowaado gacmo furan baa ku soo dhoweeyeenna nabaddan soo baro shirka ha ka soo qaybgalo wixii fikraddiisa ah ha ka hadlo ha ka hadlo shirka ha ka hadlo ya xagga adoo aad baad mahadsan tahay xagga baalaska qabaa'ilada maamulka la dhisay dadka dacaayadeeya maamulka waxay dhihi karaan laguma dhanna waa loo badan yahay adigu haddii si buuxada aad u dhihi kartaa yacni waa lagu dhan yahay dadka jubbaland dega maamulka jira yacni si toosaa loogu midaysan yahay maamulka hadda jira oo ka jira jubbaland state waxa weeye horta soomaalidu looba dhamo wax la yahay bay horta bilaawo looba dhamo ilaa iyo daala kuuroya sagaashan iyo shanta ilaa saacaddaas looba dhammaa lagu jira waxa weeye maamulka jubbaland qabiilooyinka degan ilaa doolow ilaa raaskamoon dadka degan qof walba waxbaa kaga jira dad baa laba kaga jidaa dad baa saddex kaga jidaa dad baa afar kaga jidaa qof walba dadku waa ku dhan yihiin ma garata horta waxa weeye dadkii ku dhammaana waxa weeye qofku hadduu walaalkii arki waayo wanaagga iyo sharafta uu wado uu arki waayo walaala waxaan ku leenahay walaalkaa ku soo dhawow wanaag baan wadnaa midnimaan wadnaa daala kuu rooya waxaan wadnaa waa usoo lagu beellay waa usoo rafaadnay haddana naftanada
inta ka hadhay waxaan ku beelana Jubaland saan u staajin lahayn waxaad kula talinaysaa dadka qurbaha ku nool ee kasoo jeeda Jubaland state ee kala duwan ee Jubaland qurbaha ku nool ganacsiga leh aqoonta leh aragtida fiican leh waxaad kula talinaysaa dadka leh anuu dadka qurbaha joogo ee Jubaland waxaan kula talin lahaa walaalahood waxa weeye dalka ay joogan martiba ku yihiin dalka ay u dhashay waa minnimo iyo walaaltinimo iyo wanaag baa dadku wax ku deeqa qabiil waxa la yiraahdaa waqtigiisa waa dhammaad hoggaami kooxood waqtigiisa waa dhammaad waxaan leeyahay ummadda reer Jubaland ee dibadda jooga walaalayaal ku soo dhawaada dalka imaada dadka wax u barateen dalka wax u tabcateen soo dhawaada kabaniyaashina keensada dadka aqoonta lahaa yimaadeen hanna hoggaansheen hanna u yimaadeen dadku soo yimaadeen waxaan fadlo waxaan ka codsanayaa dadka idaacadaha ka hadlaya oo mucaaradsan nooshii nabadeed baa la furay ha yimaadeen ha ku soo dhawaadeen codkooda si furan hagu hadleen.